kaamka abal saddex oo ay ku jiraan barakacyaal 300 qoys kor u dhaafaya ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay waxa ku soo jabay barakacyaal horle oo ka yimid deegaanka abal oo ka tirsan gobolka Bakool kadib markii sida ay sheegeen barakacyaasha cusub in ay ka soo carareen ururka Al-Shabaab oo ugu goodiyay inay leen doonaan waa kuwo jilicsan oo u badan caruur aan qaangaarin haween ilmo nuujinaya iyo waayeelo qaarba si ayay ku soo gaareen halkan inkastoo badinkood ay soo lugeeyeen tani waa hooyo ka mid ah barakacyaasha cusub ee ka soo cararay deegaankii ay ku noolayd ee abal waxay ka sheekeynaysaa sababihii ay uga soo barakacday deegaankeeda ngaad iyo oo antamaro korto ku tab heli dadkan jir ambaleere kobaadee hamin dad laga goobade laga gooray salaad aan layba kamari ay korsurimi markaas ka dambatan abuuga ka goronta ku baaleere intan roogdo dad kale yare oo lanka laha goobada intruugo la ka su'aali ya ka jarta yare ba hobleere ba hayle ma may dareme iyo ma hay horsurugne roorki an iday ku roori may le raay hudur ko seedya iyalka ma geli jarne iyalka ma di horo obsa dhigwada inta la kooy markii hore weydaal shiree ma di horo ba ma di leeri luteenagadi markum Liban Sheikh Shuaib waa agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka wuxuu booqday kaamkan si uu u qiimeeyo xaaladda dadkani iyadoo ay la socotay wasiirka wasaaradda gargaarka Marwo binti Ibrahim Cali inshaal bahayna lama qayb hadda dadka barakacyaalka oo wadanka deeri aan dadkan oo hadda abal ku kooyahay meel ka kooyahayna meel raay awlaw ka kooyahayan iyo in idoo joolinka galaw in heladiyo laga goori iyo meel raay in xoolo shoob la dhacay walba ma in reebna markan meel raay kaamkan oo hadda meel raay abal 3 una surugna tirada qoysiska jiraan 307 ilaa ma yak ogaay shalay ma darat laakiin geek ku sii tir badan yiisan argahay imadin meesha safardiyan xitaa ma heestan meel ay madax gishtaan waa dadkii abalka soo qaxay kana soo qaxay dadkii cadawga ahaa ee dadka raacdiisanaayay hantidoodii iyo guryahoodii iyo waxoodii laga soo reebtay marka dadkan waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah saacas la taagan yahay in loo soo dhaqaaqo waayo meel ay madax galiyaan xitaa ma heystaan guryahan aan soo aragnay 4 qof 5 qof aa loogu jiraa dhul ma heystaan guri ma heystaan cunno iska dhaafarkeeda marka waxaan u baahanahay hay'adaha on baaq kulul u direena oo degdeg ah dadkan inay wax la soo gaaraan masaakiinta ah waxay barakacyaashan ay ku soo aadayaan xilli lagu jiro bilowgii jiilaalka oo ceelashii ay sii gurayaan maalintiina ay dhacayso cadceed aad u kulul habeenkiina uu jiro qabow garfa ah oo ay dadka jilicsan ay u adkeysan karin tiyo barakacyaal cusub ay yihiin haddana aanan haysan hooy cunto iyo dawo Cabdullaahi Nuur Aadan TV ga caalamiga Sab TV magaalada Baydhabo